kulan ay maanta yeesheen qaar ka mid ah odayaasha gardhaqameedka degmada Buurdhuubo ayaa ulajeedkiisu darnaa baaq iyo cabasho ay u dirayeen maamulka Jubbaland kagana codsanayeen in bulshada reer Buurdhuubo aysan ku soo celin saddexda mas-uul ee ugu sarreysay maamulka degmada Buurdhuubo oo kala ahaa gudoomiyaha degmada gudoomiye ku-xigeenka iyo madaxa maaliyadda waa siday hadalka u dhigeen odayaashan dhaqanka ee Buurdhuubo oo aad wajiyadooda ka dhahanayso caro iyo inay saddexdan mas-uul shacabka degmada Buurdhuubo dhigeen meeshii ugu xumayd isla markaana u diideen horumar iyo inay degmadu la jaanqaado degmooyinka kale ee gobolka Gedo waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Abwaan Cali Maxamed Gumcadle oo loo garan og yahay Abwaan Cali Qodax iyo sidoo kale odayaasha kale ah Cabdullaahi Khaliif Aadan dakar ahmed haashi waxaana hadaladoodii kamid ahaa odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii iyo bulshada isugu imaadeen iyo dhalinyaradii arrimo Buurdhuubo ku soo kordhay oo rabna galabta inaan ka hadalno cid alla ciday qusaysan aan u dirno cid alla ciday qusayso arintan aan u dirno waxaana weeye waa nimankii meeshan maamulka ka ahaa ee hadder laga qaaday iyo ku saabsantay anaga dib awal buu horey noo haystay oo buundadii naga go'day oo iska dhibanayn dib kara in loogu mana qaadan karno dulqaadna uma lihin wiilasha meesha laga qaaday inaan dibna loogu soo celin anaga wiilashaas anaga dhalnay waa wiilashanadi waa deegaanka ku dhasheen nabcaadoodi way naafic weyd hadday marna naafic weydina dhibaato intay nagu abuuri lahaayeen waxaan door bidnay wiilashaas inaan lagu soo celin madaxweynaha Jubbaland baan u sheegaynaa madaxweynaha ku-xigeenka aan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha aan u sheegaynaa waan gaarsiinaynaa qabaarkaas cod gaaban iyo cod dheer buu ugu sheegaynaa cid alla cid uu qusaysaba arrintaa waa u sheegaynaa haddii wiilashaas la soo celiyo ama mid ka mid a la soo celiyo ama la soo wada celiyo burburka Buurdhuubo ciddi soo celisa ayaa mas-uuliyadeeda qaadanaysa la qabaa khaasatan wax badan kuma darahayo degmadan Buurdhuubo ka maamulka Jubba ahaan Jubbaland ahaan ayaa fara badan baan maamulka ama madaxda Jubbaland ka tirsanaynay annagoo degmada oo aan u qalmino sidaan degmo u nahay aanan u muuqan waxyaalo fara badan noo buundada ay naga go'an tahay oo maamulka iyo dawladda federaalka intaba aan soo dhowrayno xaaladaha naga ay ka warqabaan haddana waxa noo intaas noo haraysay maamul xumo wax la yiraahdo wiilashaas annagu aan dhalno naga dhashay oo intaas oo sano na maamulahay akhir maamulkoodii wuxuu noqday in dadkii shacabka ay ka dhasheen ay kala qoqobaan waxaan ka rabnaa inay cadaalad ayna soo fiiriyaan cadaalad ahaan noo soo fiirshaan ama maamul ha ahaato ama horumar ha ahaato sidaan u naal lagu arkaan maamulka annagana waa arkaan 11 sano waxay helaynayaan intaas dhagahoodana waa ka maqlaayeen waana ka warqabaan sidaas awgeed waxaan rabnaa wiilashaasu inaysan nagu soo noqon maamulka fiican oo ka khayr qaban aan ka rajaynayno ilaahayna abuurtay maamul madaxdaas Jubbaland shirkan galabta aan dhigno shirka jaraa'ida wuxuu ku saabsan yahay walaalkii igu horeeyay intuu ku hadlay buu ku saabsan yahay anigoo annagoo ah odayaashii degmada Buurdhuubo waxgaradkii Buurdhuubo annagoo Buurdhuubo Soomaali baa degtay iyo maxaa tiri baa degtay khaasatan reesada dega Xasan iyo Isaaq baa yaa dego u xoog badan annagoo afkeedu ku hadlayna bulshada qaybaheeda kala duwan oo Buurdhuubo ku nool afkooda ku hadlayna waxaan u sheegaynaa maamulka Buurdhuubo laga qaaday annagu waxaan nahay odayaashii degmada Buurdhuubo waxgaradkii degmada Buurdhuubo waxaanan rabnaa magaaladeenada xasilooni iyo horumar iyo baraaro iyo barwaaq aan u rabnaa uma rabna qalalaaso uma rabna in lagu dagaalamo uma rabna inay hoos u dhacdo waxyaalo waxa noogu filan kaawadi isku xireysay Muqdisho iyo Cilwaaq isku xireysay baa naga go'an ayadaas aad dib noogu filan dawlad naga caawisay iyo dad naga caawiyeen maanan helin dagaal sokeeyo marka inuu dilaaco oo maamulka halkan laga bedelay uu sababo ma rabno
تاس هو شركة أجنديه سان كفر هيا دينين هو دلك ولا شيء هاي دلك أنا ويكده شيء دتك أنا ولا وعوي يعني ما شان كوي طبعا سنة إمامول هاي ومد إمامول هاي شعبك إمامول هاي بكور يمت شعبك بديدي قيبي سكر دوان بديدي فعانا اللي يري سومالي دو حيكون ما هذا إن دو حي ديدا وانا دو حي ديدا إن دو لغم عبيديو إن دو حي ديدا وانا لغم عبيديو نما كان شعب كي باكور يمت قد اي قصي سمام الكود وصور استي أنو هادا حد قدب ايه عن كس مينيني هادا اي وحا قبتان اي هادا اي وحا قواننا تاريخ دا اي قريس بورلو ووحا اي وقبتان اي وحا يقول لي تاريخ دا بورلو اي قريس وانو كل ايرانيني وحان رمنا نمنك حكمه وصدر صدي إنينا نقصي علينين نمنك عس إنينا نقصي علينين اسكسوا وددوبة شعبك كنا قندق ماذا بولوبة وربابك علينا ذا افتهادها وتيدافيين وحوالبو سيدا إشي مرنك واحد دق ماذا بولوبة وعبون ذا باريه أي تبعان جيرين ومركي أي بيوه كلفتين إلا هذا أنا اللو هوني ومباهنين إن دوشو ذا أي مامولكي هو قامل لها اسكدو القبقب صدام ورسامي حاج فارح ورباهين تجبوينك مقال هذا قربها رياح رمتا قبل كجدو.